محكمه عدالتا دونك اي سي جي ده ايا 17 بشان مارس ان كوغدو جيرنو waxay shaacisay in la qaadi doono muranka badda u dhaxaya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dawladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxay codsatay in dib loo dhigo maxkamadeyntaasi walaa maxkamadda cadaaladda ay ka aqbashay balse iminka ayaa markaa dib ay u cilaamisay maxkamadda in la qaadi doono muranka badda Soomaaliya dawladda Kenya muranka ay gelinayso. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay ayaa dawladda Soomaaliya waxay kula dardaarmeen in siyaasadda iyo doorashooyinkaasi ku mashquulin balse ay xoog saarto sida loo soo dhicin lahaa badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelinayso. Kenya waxay Soomaalidu ku mahmaadaa dhur waa la tagbartay, dhig waa ku ceeb. Kenya iyadoo inifdhi haysata oo looga samray oo wax ka qaata weyday inay maanta gado iyo Kismaayo iyo jubooyinkii iyo baddii isku darsato Soomaali la'aan baa keentay. Soomaala isdishay, annaga xaniinyihii isgoynay. Markaan xaniinyahay isgoynayna awro nin walba waa ku fuulaya. Dibiga koranka dibida kale oo dhan waa fuulaan. Dibida koranka oo xaniinyaha laga bixiyo haddii dibi kale lagu daro dibi kale soo waa fuula sida loodu u fuula. Marka in Kenya marna fuusho oo Itoobiya marna fuusho oo Imaaraad marna fuulo oo Talyaani marna fuulo oo Maraykan marna fuulo annagaa isu keenay markaan qarankeennii dubinay oo xaniinyaheennii goynay. Hadda iyo dan waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba intii warkaygaa maqasha horta Ilaahay inuu guushayna siiyo faatacada soo maray. Aadan u soo dhaweynayaa dacwadda 15 bishan ka furi doonta maxkamadda cadaaladda ee adduunka Heeg. Waa arrin wanaagsan. Kenya laba jeer saddex jeer hore ayay saddex sano oo kala duwan dib u dhigtay. Maanta waxaan rajaynayaa in fagaarihii cadaaladda la joogo. Baddaas badda Kenya ee leedahay waa bad la yaqaan, baddaana waa bad Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka khubarada ee Soomaali u doodi doona inay soo dhigaan madal la yaqaano iyo aragtiyo kala duwan si aynan baddaas meel sahlan lagaga qaadan. Haddaadan aqoon baddii u lahayn waa laga qaadanay because waxaan waxa waaye waa garnaqsi iyo dood. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadkan la weerarada waxaan kula talin lahaa waxa weeye in badda si cadaalad ay isu difaacaan maxaa yeelay waa dhaxalka ummada Soomaaliyeed. Madaxweyne ma lahan, dowlad gaar ma lahan, waa dhaxalka ummada Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyay aad iyo aad baan ugu muraal xumayn oo ay sababtu tahay in dowladda Kenya kaligeed ay dib u dhigayso waqti kasta lagana aqbalayo arrintaas aadan ugu xumayn. Maxkamaddana shakiyan ka qabni maxaa yeelay labada dhinac iyagoon ahayn ayay mar walba Kenya dib u dhigaysay. Haatan haddii 15 tahay waa ku faraxsannahay, khayrkii ugu badnaa iyo xaqeenina waan ka rajaynaynaa. Saraakiishii ka shaqaysay iyo madaxdii ka shaqaysanna haddii aan dadweynaha nahay waa u hambalyaynaynaa. Ilaa iyo haddana si fiican ha isu xirxireen baan leenahay. Dadka arrintaas abaabulayana yaysan yacni maaragtay madaxaa kuusan meesha uu dirin meeshii ugu halisaneedaan maraynaa. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay dadkii dadka ugu aqoonta badnaa uguna dadaalka badnaa uguna Soomaalisanaa uguna cadaaladsanaa inna la kuqudira meeshaas. Arrinta 15 bisha lagu muddaysan yahay waa arrin muhiima, waa arrin dalka Soomaaliyeed u leh saamayn gooniya iyo maaragtay u leh in maaragtay hawshaasu ay foojignaan qofka soo Soomaaliya dalka dibuis inuu joogo badda Soomaaliya oo anagu aan iska leenaana qof kasta ayay difaacad u baahan tahay oo dareen Soomaalinimo qaba ayuu inuu difaaca la rabaa. Middaas awadeed wallaahi ni waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo hadda xukuumadda waqtigeedu dhammaaday waxaan leeyahay isasaahisiga iyo maamul goboleeda iyo mucaaradka waxaa ka muhiimsan inay difaacaan muranka badda Kenya nagala wadaaga. Hawshaasna waxaan leeyahay in loo istaagaa la rabaa. Dowladdana waxaan leeyahay in iyo maaragtay mucaaradka musharciinta madaxweyneyaashii hore iyo cid kasta og meeshay maxkamaddaasi nidaamkeeda sistamkeeda wato inay u istaagtaa anigu aan leeyahay. Midda labaadna dee haddana foojinaag iyo diyaar garow badanna ka cali ahaana hadda anigu umaana jeedo dowladda mashquul doorashooyin iyo maaragtay qof kastaba in iyadu sidee ay dowladnimada Soomaaliya ku maamulan lahayd ay ku mashquulsan tahay hawshaasa ka wareegtaan leeyahay. Cabdiraxmaan Kambaale, goob joog, Muqdisho.